بسم الله الرحمن الرحيم دهور ونكسن قضب هذا ورركا كينان دهور نمدان نوحا أقوى أوين ديقة بدو سافر يبير اللي اه او لود دلي آنو ينقبيل او كقبان ايو قبلة ده قلقدود يهيران مدح ده قلمدوك يهير شبالة او مقدشة كسوغان حل ديقانة ده داد مرسال لغولاي labaatan maalmood ka dib dadkii ay ciidamada amisoom ku dileen gobolka shabeelada hoose oo aan wali la aasin bannaan bax looga soo horjeeday ciidamada amisoom oo maanta ka dhacay taalada daljirka daasoon ee magaalada muqdisho dowladda Itoobiya oo bilowday dadaal ay ku joojinayso colaadda u dhaxeysa Soomaalida iyo qoomiyadda canfarta ee ka socda dalkaas maamulka Puntland oo galmudug ugu soo dirtay ciidamo ka caawiya dagaalka ka socda gobol ka tirsan gobolka Mudug. Midowga Yurub oo ka digay halista burcad badeedka Soomaaliya kadib weeraro bil gudahood ay ka fuliyeen xeebaha Soomaaliya. Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Shabeellada Dhexe oo ka digay in la qabto doorashada golaha shacabka iyadoo la xalinin tabashadooda. Dowladda Iraq oo marti gelinaysa shir ku saabsan colaadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Iyo Ingiriiska oo sheegay in maanta uu soo gabagabeynayo daad gureyntii uu ka waday Afghanistan. Magala ku cel. Warbaliyo warran, maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka de, ma run baad rabtaa mise been? Run baad rabaa beer raad ma leh? Kulmiye ka dhageyso. Wayna ka hadaba. Markale duur wanaagsan waa sabti 28ka bisha 8aad ee Agoosto sanadka 2022 warka kulmiye waxaa si wada jir ah u soo jeedinaya anigoo Amaal Yuusuf iyo Maxamed Shuuriye Nur wariyaha Yunus Duran Cali ayaa warka duurnimo ee maanta soo saaray ku soo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan diiga dad masafur iyo beerley ah ayaa loo dilay aanooyin qabiil waxana uu ku qubanayaa gobollada Galgaduud iyo Hiiraan dhinaca kale madaxda Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa caasimadda Soomaaliya Muqdisho ku sugan xilli deegaanadooda ay maras dad marasa lagu laynayo Yunus Duran Cali warso sareena maanta ayaa ka waramaya magaalo toos ah iyo weeraro dambagal ah oo la dhexeeyay milishiyada beeleedyo ku muransan dhaqsimo dad badan ku waxyeeyay loobeen ayaa ka dhacay 24kii saac ee soo dhaafay deegaanada maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle dhacdooyinkan ayaa waxay ka dhacayaan deegaanada gobolada Hiiraan iyo Galgaduud si gaar ah deegaanka Balluhood oo u dhexeeya magaalooyinka Gurceel iyo Balanbale iyo tuulooyin hoos kaga magaalada Balweyn iyo xarunta gobolka Hiiraan waxaana ku geeriyooday dad shacab ah waa waxba galabsan jimcihii shalay ahaa wiilal dhalinyaro ahaa oo ku wada jira da'da 18 ilaa 20 sano labana gaaray ayaa aan qabil dirtii ugu dilay deegaanka Balluhood u dhaxeeya Balanbal iyo Gurceel waxay ka baxeen wiilashan la hawdan xariiste magaalada Muqdisho iyo ku wajahnaa degmada Cabdiwaaq waxaana la sheegay inay ahaayeen arday waxay ahaayeen ubax mustaqbal ifayl aha kuwaas oo xitaa laga yaabay inaysan aqoon qabiilka loo beegsanayo waa fal ay ka argagixeen dhammaan bulshada Soomaaliyeed walaa xubin ay ka muujiyeen waa uqubay arxan darroon qof masaafur ah haddana 20kii sano gaarin loo beegsada aan qabiil hadii aan lagu hortaginna waxa ka dhalan doonta uqubo aan la mahdin Yuusuf Muuse oo la socday dhalinyaradii shalay lagu dilay deegaanka Balliyood isla markaana ay wateen kooxdii bilka u geysatay labada wiil kale ayaa xalay ugu guuleystay in isagoo nabad qaba lagu wareejiyo gacanta odayaal dhaqameed iyo arintaas isku xilsaaray hore sidaan oo kale deegaamadan waxaa lagu dilay saraakiil iyo shacab oo aanan qabiil milishiyo beeleed oo ugu beegsadeen ma jiro wax galmudug ay arintan ka qabatay wasiirka warfaafinta galmudug Axmed Sharaf Falagle ayaa sheegay in dadka lagu xasuuqay Balliyood ay dabarjabin ku tahay dagaalka galmudug ay arshaab kula jirto wallahi waxa weeye wala si daran weeye waa dabar jabin ay noqonaysaa dagaalkaas lagu dabar jabinayo waxay noqonaysaa mid caqabad ku noqonaysa geeddi-socodka iyo horumarka dalka laga rabo marka arrintaas aadaa marka oo waxaan geeyay dawladda aadna dalkar weyn baa lagu hayaa ee laga hortagay arrintaas ku jirta meelaha sharciga la hortago oo lagu eedaa adag bay ugu maqan yihiin welina saxaafadda laba ay wadaagin wixii hawl oo uu qorsooday iyo meesha uu marayaan laakiin waxa aad u jeedinaa inay arrintaas ay ka go'gaaraan waxa ku hawlay waa soo weyn laba dhacdo oo fool xun baa ka dhacday weelahaas waxa weeyaan dad aan balan balle waxa loo sheegay dadka ka baa uu
arrin aad iyo aad iyo aad looga jagayra oodada weeye dadkii ay ka dhinteen baallaha ka soo siiyo gudoomiyaha deegaanka weerarku ka dhacay Belihood Maxamed Xasan Mire ayaa sheegay in dhacdooyinkan ardayda xalay sababaha u soo laabtaan ay ku ka tahay maamulka galmudugu arrintan wax ka qabashadeeda ka gaabiyay dad shacab ah oo ku guday jira tacabashada beeraha oo gaaraya 6 ruux ayaa lagu laayay inta u dhaxeysa beero ku yaala tuulooyinka Kabxalni iyo Faarax Meekal weerarkan waxaa lagu dhaawacay dad kale shacab ah Cabdi Salaad Gabyo oo kamid ah wadayaasha deegaanada ay wax ka dhaceen ayaa sheegay in colaadaas ay salka ku haysay arrimo siyaasadeed major bilaa ku dhaca Kabxalni ba oo beeraha ku dhaxeeyay waa Kabxalni iyo meel ee Faarax Meekal oo labada tuulo labada badal kala degta meesha ka dhacay dul beerad ku yaalla labada tuulo ka dhaxle beero ku yaalla waxa dagaal ka dhacay labada tuulo badal oo isbaday degmada badal oo isbaday dul beerad meesha ku yaalla dul beerad ka taala wada abuurta deegaan la leeyahay waa abuurta reer isweyn xamuud jacal xadid degmada waa abuurta beeraha marka beeraha marka meesha ku yaalla waxa dagaal ka dhacay kusoo noqda arrimo siyaasadeed waa dagaal ka dhacay meesha ka dhacay waxa dhamaan goobaha haatan idin soo sheegay ka taagan xisada olaadeed u dhaxeeya beelaha halkaas wada dega dhamaan madaxdii maamuladaan ayaa ku soo magaalada Muqdisho xilli weerarada badan ay galaafteen ay ka jiraan deegaanadii ay ka arimiyeen mahadsan Dionis 20 maalmood kadib dadkii ay ciidamada Amison ku dileen gobolka Shabeelada Hoose ayaan wali la aasin dhinaca kale banaanbax looga soo horjeeday ciidamada Amisom ayaa maanta ka dhacay taalada daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho wariyahayaga Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya banaanbax looga soo horjeeday howlgalka midowga Afrika ee Amisom ayaa maanta waxa uu markana ka dhacay barxadda daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho waxa uu wali la aasin dadkii shacabka ah ee ciidamada midowga Afrika ee Amisom ee maalmo ka hor ku dileen deegaanka Gulweyn ee gobolka Shabeelada Hoose Manan baxayaasha ayaa sheegay in ciidamada Amisom ay hareer mareen wada hadalkii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee saraakiisha Amisom yeesheen iyaga oo la baaq u diray ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble intaasii waxay ku dareen in wax war ah aysan keen saraakiisha Amisom iyo waliba gudiga ra'iisul wasaaraha oo wixii saaray dhacdadan anaga qabad waxaan istiilibkeena jabaan ku jira 19 berino yaalo anaga dawlad maniin miya wasiir ala saaray xildhibaan ala saar marka anaga wasiir ma aman dad Soomaaliyeed aan ra'iisul wasaaraha noo yimaado meedkii aan la aasaado waxna la qabana oo dawladda u yahay hadawsan dawlad ahayna macna cawash ma aman anaga anaga meedkeena yaalo walaalaheen adeerkeen ciidan ana dhamaatay asaga dawlad macna madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ma amisan ba Soomaali ma ahmiya wasiir ma rabno anaga ma nala wuxu dhibanayaasha anaga inala waan rabnaa anaga meedku firinjeer oo noogu jira shicib aanana dad masaakiin aananay dad keenu waa u leeday in meed dadku meesha noogu yaar noogu jiraan waxaan rabnaa aruur talaaye aruur talaaye kalkaan isugu yimid oo qaylinaya waa dadkii dad koori la laayay 10 bishaan aan ku jirno 18 maalmood ay saan u qayliyo waayaan xaqooriya maqan dad kooriya la dilay haddana waa la gubay agoontoorina biyihii waa laga xirtay dhibaato ku dhacda iyo dhimasho madaxweynaha Uganda waa qirtay arintan inay dhacday dadkii mas'uulka ka ahay oo halkan jooga amba taliye ciidan ha ahaado amba safiir ha ahaado ama isku aado dowrab
ومرمرينها ساسي ومرمرينها دكاسي هرب هو ده وحنا وجرا ده استثال كديك في فينتر بيجران مرجع قرمة مدوبة يو إن كا مدوبة أفريقيا مدوبة أفريقيا كأمر قاتان دكت كان هذا أما شو اللي أوان ده وهاي كأمر قاتان مدوبة أفريقيا وحنا قصنا هنا قرمة مدوبة يو إن كا مدوبة أفريقيا Amnesty International dadka u dooda xuquuqda aadamaha waxa baaday xuquuq baaday oo arxan darro ah oo saddex dinbi ah marka waxaan leenahay dawladda Uganda emergency ku soo jiibtay lafahaas iyo hilbaas ku jira Jabaan ku jira dhinaca kale wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya oo kamid ah gudiga uruuj wasaaraha u xilsaaray dhacdadan ayaa waxa uu sheegay in markii labaad ay maanta kulan la yeesheen madaxda amniga ee safiirka Uganda si xal looga gaaro dhacdadii go'weyn ee lagu dilay dadka shacabka ah madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni iyo hoggaanka amniga ayaa horay u qirtay in dad shacabka ay ku dileen gobolka Shabeellaha Hoose iyaga oo la raali gelin ka bixiyay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rabli ayaa horay u sheegay in aan la aqbali karin in ciidamada amniga ay dilaan dad shacab ah Dawladda dhexe ee Ethiopia ayaa bilaawday dadaal ay ku joojinaysaa dagaal culus oo maalmihii u dambeeyay qoomiyadaha Soomaalida iyo canfarta ku dhexmaraya galbeedka gobolka City. Xukuumadda Addis Ababa ayaa labada dhinac ay dirirtu dhexmarayso ugu baaqday inay si degdeg ah xabada u joojiyaan isla markaana miiska wada hadalka ay isugu yimaadaan. Dagaalka maalmihii la soo dhaafay waxaa ku dhintay dad 100 kor u dhaafaya iyadoo tiro kale waxyeelo ay ka soo gaartay qaar kalena ay ku barakaceen dhinacyada dagaalamaya waxay kala sheeganayaan in ay dagaalka guulo ka gaareen oo ay dhulal kala qabsadeen inkastoo ay keenin arintaasi xaqiijin karin waxaana hore u fashilmay heshiisyo nabadeed oo lagu afjarayo colaadda soo noqnoqotay Soomaalida iyo canfarta Dawlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa dhigooda gal mudug u soo diray ciidamo ka caawiya dagaalka ka socda koonfurta gobolka mudug. Xasan Axmed Maxamed ayaa soo waramay. Ciidamada amniga sida gaarka u tababarnay BSF iyo darawiista Puntland ayaa saacadaha si aadan lagu wadaayna gaaraan deegaanka wasiilay gobolka mudug si qayb uga noqdaan hawlgalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee lagu doonayo in ururka Al-Shabaab looga saaro koonfurta gobolka mudug gaar ahaan deegaanka ay dhawaan kala wareegeen ciidamada amniga dawladda federaalka ee darawiista gudmud iyo milishada dadka deegaanka ciidankan oo wata in ka badan 20 gadiidka dagaalka ayaa qabanqaabada soo dhawayntooda waxa laga dareemaya deegaanka wasiilay gobolka mudug waxaana ciidanka amniga dawladda federaalka darawiista gudmud ay ka caawin doonaan dagaalka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab saraakiisha hoggaamina Saciidanka Kuunta ee ku sugan deegaanka wasiilay gobolka Mudug ayaa sheegay in ciidamada amniga maamulka Puntland ee maanta tagay gobolka Mudug ay hadda ka dib kaabi doonaan ciidamada sagrabsan isla markaana doonaya in lagu soo afjaro shabaab ka dagaalamaya koonfurta gobolka Mudug saraakiishu waxay sheegeen in masuuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ay kala hadleen inay ku taageeraan ciidamada sagaarka u toobanay BSF iyo darawiista maamulka Puntland si guul loo gaaro dagaalka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib markay ciidamada amniga dawladda dalka ku darawiista gudmud iyo milishada dadka deegaanka soo banayeen ku dhawaa 10 deegan oo hawlgal socday muddo 2 bilood ah shabo laga wareegay isla markaasna keentay in Al-Shabaab deegaan laga baxay ee dib loo wareegan guud ahaan tood waxay sheegeen hadda kadib ay san dhici doonaan in dib looga soo baxo deegaan laga saaro dagaalamayaasha Al-Shabaab hadii ciidamada amniga maamulka Puntland ee sida gaarka u tababaran ee BSF iyo darawiista Puntland qayb ay ka noqdaan hawlgalka marka lagu doonayo in laga bilaabo gobolka mudug hawlgalka bilaabanaya ayaa saraakiishu carabaabeen in dadka deegaanka qayb weyn ay ka qaadan doonaan isla markaasna ay filayaan in guul uu ku soo dhamaado todobaadka la soo dhaafay ciidamada amniga dawladda federaalka ee ku darawiista gudmud iyo milishada dadka deegaanka ayaa faarajiyay ku dhawaa 10 deegan oo gobolka mudug ka tirsan isla markaasna Al-Shabaab lagala wareegay waxaana deegaanadaas dib loo wareegay xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab lama oga waxay ku soo kordhin doonaan hawlgalka fashilmay ee muddada bisha ka socday gobolka mudug ciidamada amniga maamulka Puntland ee maanta tagaya deegaanka wasiilay gobolka mudug isla markaasna doonayna qayb ay ka noqdaan hawlgalka marka lagu doonayo in uu kalshab gobolka mudug looga saaro dhinaca kale dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dhaqaaqay xoogan ka wada deegaanada ay dib ula wareegeen ciidamada hubanta waxayna doonayaan in deegaanka hor leh ay kala wareegaan gudmud Xasan Axmed Maxamed Reed kulmi cadaad midowga Yurub ayaa ka digay halista burcad badeedka Soomaaliyeed kadib weerar bil gudahood ay ka fuliyeen xeebaha Soomaaliya sida warkan uu ku aanbaqaaday Cabdi Wahaab Aadan Cabdiraxmaan
warbixin u soo saaray howlgalka midowga Yurub ee la dagaalanka burcadbadeedda Soomaaliya ayaa lagu shaaciyay weerar ka dhacay xeebaha Soomaaliya oo lagu qaaday mid ka mid ah maraakiib xilligaas ay ku soo wajahnaa dekedda magaalada Muqdisho. Wargeyska Defense Web oo xugtan daabacay ayaa waxa uu sheegay in weerarada burcadbadeedda Soomaalida ay aad u kordheen bilihii ugu dambeeyay, si gaar ah bishan Agoosto ee haatan naga sii dhammaanaysa, waana weerarkii labaad, ayay tiri jariiradu. Defense Web oo soo xiganaysa mas-uuliyiinta howlgalka midowga Yurub ayaa daabacday in weerarkii ugu dambeeyey ay ku fashilmeen burcadbadeedda, walow qoryaha duranduuriga u dhaca iyo hub kale oo culus ay siteen burcadbadeedda weerarka ku qaaday markabka ku soo wajahnaa dekedda magaalada Muqdisho. Weerarkaas waxaa fuliyey afar ruux oo la socday doon yar oo ah kuwa dheereeya. Waxa ay weerareen markabka oo ay damacsanaayeen in ay qafaashaan si ay uga helaan lacag madax furusha, balse gurmad degdeg ah ayaa gaaray oo ka socda howlgalka midowga Yurub ayaa lagu yiri warka qoraalka ah ee lagu daabacay jariiradda The Defense Web. Ciidamada ilaalada xeebaha Soomaaliya ee ka socda midowga Yurub ayaa kordhiyey feejignaanta la xiriirta howlgallada ay qaadayaan burcadbadeedda, sida ay sheegayaan ilo dhinaca amniga ah oo la hadlay wargeyska la yiraahdo Defense Web. Weerar iska caabin ah iyo dagaal adag oo dhex maray burcadbadeedda iyo ilaalada markabka ayaa suurageliyey in burcadbadeedda ay dib u laabtaan. Ugu yaraantii dhowr saacadood ayuu qaatay weerarka u dhexeeyey kooxda burcadda ah iyo isdifaacyaasha markabka ilaalinayay, sida ay sheegayaan ilo dhinaca amniga ah oo la hadlay wargeyska la yiraahdo Defense Web. Waa weerarkii labaad oo koox burcadbadeed ah ay ku weeraraan xeebaha magaalada Muqdisho isla bishan Agoosto sanadka 2020. Inta badan ciidamada ilaalada midowga Yurub ee jooga xeebaha Soomaaliya ayaa il gaar ah ku haya maraakiibta ganacsi ee u kala gooshaya daafaha caalamka, kuwaas oo maraya xeebaha Soomaaliya. Bilihii u dambeeyey midowga Yurub ayaa kulamo isdaba joog ah ka yeelanayay marxaladda amni ee biyaha xeebaha Soomaaliya. Dhinaca kalese, waxaa jirta in weli ay aad u sii kordhayaan kalluumaysiga sharci darada ah ee ay sameynayaan maraakiib ka socota qaar ka mid ah dalalka caalamka, kuwaasoo si qaanuunka khilaafsan uga kalluumaysanaya biyaha Soomaaliya. Cabdulaxi Mahadsanid, mid ka mid a beelaha dega gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka digay in la qabto doorashada golaha shacabka iyadoon la xalin tabashadooda. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya warkan. Halkan oo ah deegaanka Xaaji Cali ee hoos tagta degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaa kulan ku yeeshay mid ka mid a beelaha dega deegaanka. Kulankii intuu socday waxaa la soo bandhigay ciyaar dhaqameed, taasoo ay caan ku tahay deegaanka Xaaji Cali. Ujeedka kulanka ayaa daaranaa ka tashiga masiir siyaasadeedka beesha, kaasoo ay ku dalbanayeen inay helaan matalaad, isla markaana kuraastooda ay kaga maqan tahay hob 141 iyo hob 146. ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay nabadoon Mukhtaar Axmed, isagoo si cad u sheegay inaysan aqbali doonin inay gorgortan ka galaan kuraasta tirsigoodu yahay hob 141 iyo hob 146. wuxuu sidoo kale baaq u diray madaxda dowladda, kuwa maamul goboleedyada iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Waxaan sameyna, waxaan ka rabnaa wanaag, waxaan ka rabnaa kalgacal, waxaan ka rabnaa walaaltinimo, waxaan rabnaa bulshada inaan soo dhaweyno, waxaan rabnaa dadka inaan isku xirno daraama rasaasi ku saabsaneed. Waxaan kaloo rabnaa beryaan, waxaan isku xidhaynay caliya dhoolka joogo beledi iyo baadiyii dibadda, waxaan iskulu xidhaynay iyo weli waxaan leynay habar wadaag. Waxaa la iskulu xidhaayay in la helo kuraasta la isku haysto xildhibaanada hoob 141 iyo hoob 146. waxaan samaynay gogol weyn, waxaan ka dhignay xamar, waxaa isugu yimid baasa iyo baas kale walaashada walaalahoode oo la habar nugaal. Waxay go'aansadeen labadaas kursi oo ay haysteen dadka walaalaha 8 sano in maanta ay soo qaataan labadan beelo walaalaha. Xamar waa ku itifaaqeen, xamar waa waajibeen. maanta waxaa la isu yimid xaruur Xaaji Cali, dadka beledkan ku nool oo arintan culays ay ku haysteen inay ayaga maanta waajibiyeen, waana waajibiyeen. waxaan u faraynaa bulshooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaan beelweynta Muddulood, waxaan rabnaa iyo dowladda goboleedyada, waxaan rabnaa khaalid insha Allah inay u dhaceen 100 iyo 100 oday la sameeyey 2012-2013. waxay horseedeen baaba iyo kalago iyo bulshada inay iska horkeenaan waxyaabihi ay sameeyeen hadda la yoweyna boogahoodi. waxaan rabnaa maamul goboleedyada arrinta gacantooda ku soo wareegta. waxaan rabnaa in laga helo cadaalad, waxaan rabaa in laga helo wanaag, waxaan rabaa inay wanaajiyaan oo ay ka shaqeeyaan. waa dad dowlad yaqaan oo dowladna wax ka yaqaan.
in cadaalad uu sameeyaan dadkooda waxa uu sameeyay kale oo bulshada kale fogaa inay sameeyaan waana ka rajaynaa bidnilaa kariim maamul goboleeda in la shaqeeyaan codayaasha dhaqanka ee mudan oo iska nabadoonada beelaha mas'uulka ah waxaan kaloo rabaa baaq u dilaa khilaafaadka guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga doorashooyinka waxaan leeyahay labada kursi oo calaamadood tahay 141 iyo 146 waxaan ka tagay dood badan waxaan idin ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha wadanka soomaali maxamed xuseen rooble guddiga doorashooyinka maxaa la guddiga khilaafaadka madaxweynaha hirshabeel cali xuseen guudlaawe in arrintaas ay kadib aad u fiiriyaan ay ka raacnayna cadaaladda labadaas kursi aan sheegayno waxaa ka tagay qaylo haddii wax qaylo ka tagay la sameeyo oo la qabtana oo la geeyo jawhar hadda anaga wax kuma dheelin waxa wax ku dheelin dadka sameeyaan xildhibaan hore cali siciil shiikh ayaa isna goobta ka sheegay in xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladda la hagaldaaciyay sida uu hadalka u dhigay isla markaana aysan aqbali doonin in xuquuqdoodu ay waayaan kulankan ma aha kulankii koowaad ma aha kii labaad intaan ognahay dabcan kulamo waa jireen laakiin saddex kulan oo ugu waaweyn oo muddooyinkan dambe ay qabata beesha waay beeshu waxay ka cabanaysay kulamadaas u qabanaysay waxay ahayd in mataqaan xuquuqda ay ku lahayd dowladda federaalka la xagaldaaciyey beeshu arrintaas maadaama ay ahayd dad yacnii dowladnimada ehel u ah waxa ay raadinayeen ama ay xeerinayeen waxay tahay soomaali mataqaana fadqala iyo yacnii yaan loo horseedin maahine xuquuqdooda mar walbaba waa qaada kareen waan u taagan yihiin waxaad moodaa biyaha inay mataqaana hoosta loo keenay meeshu waxay isugu timid beled iyo baadiyo iyo koodi yurub jiray waa inay xuquuqdooda heshaa sida horeba looga hadlay meeshu waxay mataqaanaa waraaqada gaarsiisay sida horeba looga hadlayay guddiyada ama khilaafaadka wasiirka arrimaha gudaha wasiirka amniga madaxweynaha maamul goboleedka hirshabeelle intaasba iyo ra-iisul wasaaraha intaba mataqaana waxay mataqaana waraaqaas u gaarsiisay xuquuqda ay lahayd inay hesho haddaba waxaan leenahay anigoo mataqaana adkaynaayo beeshu waxay soo sabartay 12-16 xuquuqda ay lahayd waa weysay waxaan leenahay haddaba annagoo meel walba gaarsiinay yaan loo horseedin ummadda soomaaliyeed dhib iyo khilaaf iyo khalalaas inay gasho annagu waa ilaalinay waxaan leenahay inta kalena ha la ilaaliso ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay nabadoon maxamed fiili isagoo sheegay sida tan waxaan u sheegaynaa dadka walaalaha aan nahay oo wax isla leenahay waxaan rabnaa inaan wargaarsiino beesha mudulood waxaan rabnaa inaan wargaarsiino ummadda soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan digniin u dirno kuwa caadaystay inay duufsadaan xaquuqda aan leenahay runtii ma ahan inay doqonnimo nooda maqan tahay anbaan nahay kuwa aan wax garan walaalayaal ha kasbina baahasho inay gacan ka hadal tagto waxaan codsanaynaa oon af dheer ku sheegaynaa xishooda waa xishoonay intaan xishoonay xishooda xaqaanu leenahay dad xadaarad lehoo dowlad wax ka yaqaanaan nahay oo taariikh wanaagsan leh ma rabno in nala xaqiro mana aqbalayno waxaan rabnaa dad meelaha ay qusaysay ka mid tahay madaxda sare hirshabeelle ra-iisul wasaaraha soomaaliya dowladda muxuu ahay beesha caalamka inta ay ka qusayso wasiirka arrimaha gudaha dhammaantoor beeshaana masada u diraysaa masadkaasu wuxuu yahay in cadaalad ku hesho waxeeda haddii cadaalad la waayo oo laga cadaalad fali waayo arrintaas waxay dhalin doontaa cawaaqib xumo xun ay dhalin doontaa mana sabri doonno waxayna haddaan ku heli weyna xisaabtan iyo xaq aanu leenahay si kalean u xisaabtami doonaa waxaan ku soo gaabinayaa madaxda sare hirshabeelle oo ah qooriga ay wax maraayaan waxna ka qaldami karaan waxna ka saxmi karaan inay wax saxdo oy ku saxdo cadaalad ay ku saxdo ood ogaalna waayey dadkaana u ahal la yahay waana yaqaanaa waxaan rabnaa in wax ayna ku qaldamin qoorigaas waxaan rabnaa wada ogol in wax ku gudbaan waxaan rabnaa labada kursi oo la tilmaamay ee beeshaanu cabashada ka tahay inayna gudbin madaxda sare hirshabeelle iyadoon wada ogol ahayn oon heshiis lagu ahayn codkaasna wuxuu ugu dambeeyey warbixintii wariyaheenna cabdiraxmaan gacal halka warkaasi dhegaystayaal aad kala socotaan waa idaacadda kulmiye saraakiisha ciidamada ingiriiska ee jooga dalka afghanistan ayaa sheegay inay maanta soo gabagabaynayaan daadguraynta dadka rayidka ah ee ay ka wadeen garoonka diyaaradaha magaalada kabul taliyaha ciidamada britain afghanistan jooga jeneraal sir nick carter
ayaa sheegay inay daad gureeyeen inta badan dadkii ay ugu talagaleen inay ka qaadaan dalka Afghanistan ee ciidamadooda la shaqeynayay. Sarkaalkan Ingiriiska u hadlay waxa uu sheegay inay maanta waqtiga ugu badan gelinayaan inay dalkaas ka saaraan dadka ay hore u qorsheeyeen, waxaana inta ku daray in markaas kadib ay bilaabayaan inay ciidamadooda la baxaan. Qiyaastii in ka badan 14,000 oo qof oo reer Afghanistan ayuu Ingiriisku ka qaaday magaalada Kabul tan iyo 13kii bishan Agoosto sida laga soo xigtay xafiiska ra'iisul wasaaraha Ingiriiska. Sidoo kale dadkii la shaqeynayay ee wali Afghanistan sii jooga ayuu u ballan qaaday inay caawinayaan markasta oo ay u baahdaan, sida uu yiri. Xilliga la qorsheeyay in Afghanistan laga saaro dadkii la shaqeynayay ciidamada ajnabiga ah iyo dawladda Afghanistan tii hore ayaa waxa ku eegtay 13-ka bishan oo ah maalinta talaadada ah ee toddobaadkan. Ugu dambeyntiina dawladda Iraq ayaa sheegtay inay martigelinayso kulan gaar ah oo looga hadlayo xal u helidda dhibaatada ka jirta gobolka Bariga Dhexe. Kulankan waxay dawladda Iraq tilmaamtay in si gaar ah looga hadlayo xaaladda ka jirta dalalka Yemen iyo Syria oo ay colaadi ka jiraan waqtigan. Markii ugu horreysay ayay soo hor fariisan doonaan madax ka socota dalalka Sacuudiga iyo Iran oo xaaladda Yemen ku lug leh. Wasiirada arrimaha dibadda Iran iyo Sacuudiga ayaa kulankan oo ka dhacaya caasimadda Iraq ee Baqdaad ka qayb galaya. Wakiilka ka socda ururka jaamacadda carabta iyo Faransiiska ayaa shirkan sidoo kale ka qayb galaya, sida laga soo xigtay xafiiska ra'iisul wasaaraha Iraq Mustafa Al-Kadimi. Ajandaha kulankan waxaa sidoo kale ku jira dhaqaale xumida dalka Lubnaan. Gudahaan warkii duurnimaad kala socoteen shabakada wararka KNN xarunteeda Muqdisho idinkaga imaanaya maanta waa naga intaa.